مناسبة سيارة لوسو أغاسيم يكو غلين جبن ينهي كبادن بغالي لباتن أرده وكار دمائس تكسيكا براشاد اللغادة هيدايو باور مادوين كهين قلشكا كامبيوتر كا يوائي تيكا يالغو غابتهو تيل دير برتما همغارة دبرعو مناسبة دنه يكو غلين جبن ين أرده داسي عجاي وحاكا سوقيب غلين تبادن مدح دا قبل كا توق دير وي كميدا هايين برساب كحيجان كا قبل كا توق دير حبنا كميدا قولها ديگان كا ديگما دبرعو iyo masuuliyiinka socodtay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo marti sharaf kulawad u tiro badan waxa uu horeen munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga barashada luqadaha ee Nayu Power Ismaaciil Maxamed isaguna ka waramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi isagoo hadalkiisa si watana waxa uu yiri Nayu Power College of Language and Information Technology waxa markii uu horeeyay dadka loo taageeray isla markaana lagu dhawaaqay inuu furu yahay inuu furu yahay daneeyayaasha waxbarashada taariikhdu markay ahayd kowdi bishii afar 2007 kow baahida qoreed ee ka jirta deegaanka uu Nayu Power ku yaalo aad u badnay laba baahida loo qabay intaa yarta wax ka baratay iskuulada publica loo helo waxbarasho dheeraad ah ay ku kala galay aan jecelahay inaan wax weeyaan bulshada maanta halka joogta soo gudbiya wax weeyaan Nayu Power College waxa la sameyn doonaa iyaga kale waxa sanadkan Cusmaan ku tala jira in la sameeyo hay'ad samafal oo shaqadeedu tahay ku wacyigelinta daayarta qiimaha waxbarashadu leedahay iyo inay taa kula waxbarasho iyo mid dhaqaalaha fadhiiso dadweynaha jilisan ee ku nool gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee Soomaaliland waxaan jecelahay inaan rukaano waxa ka qaybgalay 120 ka arday oo ka qalin jabinaysa afar kooras kooras ah Ingiriisi oo ay soo wadeen muddo laba sano ah iyo koras ah software oo barashada kombiyuutarka oo ay soo wadeen muddo lix bilood ah iyo koras ah hardware troubleshooting oo ay soo wadeen muddo afar bilood ah iyo koras ka afraad oo ah detailka oo koras training oo la wadeen muddo hal bil hablahaas iyo inamadaas kala duwan ay u soo sameyn muddada ay soo galayeen maanta ma fadhiyaan iyaga waxa weeyaan jas kaliya ku eeg inay waxa weeyaan xifladan way ka qayb galaan bulshada waxay uga tageen manfac kii ugu weynaa oo ah inay waxa weeyaan u sameeyaan jiilasha ka dambeeya inay u sameeyaan buugaag iyo waxyaabo waxbarasho ay dadku ka sii faa'iidaystaan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta ardaydu ka qalin jabinaysay dugsigani ayagoona hadallada amaan iyo dardaaran ba halkaasi ugu soo jeediyay maamulka dugsigaasi run ahaantii waxaan halkan uga mahadnaqayaa ama u hambalyeynaya maamulka dugsiga Ismaaciil macalin Ismaaciil macalin Ismaaciil waxa weeye waa qof hal abuur la weeye waa qof entrepreneurship la weeye waa qof creative weeye waxa weeye waa ninka suurto geliyay inay munaasabada ama ururka ama madrasada ama institution ka hirgeliyay ay dhaqaajiyay weeye arrintaasina waa arrin aanu kula shaqeyno waa xubin firfircoon iminkana halkan waxaan leenahay ilaahay kula hirgeliyo hambigaaga iyo qamiga aadi gabagabadii barasaafka gobolka Togdheer oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa amaan dheer u soo jeediyay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi kadib waxa uu shaadooyin gudoosiyay ardaydii ka qalin jabisay maxadkaasi waxaana gudoomiyuhu waxa dhiga ka jiray qaybo kale lagu soo kordhin doono maxadkaasi si kastaba ha ahaatee munaasabadan ay ardayda gaadhisay 120 ka arday ku qalin jabinayay ayaa noqonaysa tii ugu ballaarnayd ee lagu qabto magaalada Burco tan iyo intuu bilowday sanadkan cusub ee 2014 Shafiic Maxamed Ibrahim shabakada wararka ee caanimada news magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer